بسم الله الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وله ما بعد إلهي توفيق دينا وفجيو دمانتين عماش صالحان الله ينقع أقبله وحا آدو بضتي معلمهان سؤال شكو صحبسن جمعادي هي مالنتي عرفاء هي إسوه فقية مركا ملسوم هي مالنتي عرفاء مسي لسومي ما يهدي جمعادي وفقده horta maalinta carafa soomitaankeedu waxay ku sugan tahay xadiiska nabiga sallallahu alayhi wasallam fadligeeduna wuxuu rasuulku sheegay sallallahu alayhi wasallam laba sano dambigooda in ilaahay ku dhaafayo dambigii sanadkii hore iyo sanadka soo socda taa horta waa mashruuciyada maalinta carafa soomitaankeeda iyo ajirkeeda haddii jumca waafaqdo jumcadana waxaa sugan xadiis فربضاً ونبيه صلى الله عليه وسلم وليه هاي لا يصومن أحدكم يوم الجمعة إلا أن يصوم يوما قبله أو يوما بعده متكين يوصن مالين تجمع هذا الصوم إلا إنه مالين كهر مريو أما مالين كدن بيسي يومويه ولفظه بخاري ومسلم يسوه صارين وحاكلوا إساقنا الشر لا تصوم يوم الجمعة مفرداً maalinta jumcada ha soomina isagoo keligii ah axmed iyo nasaai qeyrkood ayagana soo saaray lafdi kale wuxuu leeyahay rasuulku wuxuu reebay maalinta jumcada lagu gooni yeelo soon lagu geeno yeelo marka carafadii iyo maalinta jumcadoo la diiday in soon lagu gooni yeelo iyo maalinkii carafada oo soonkeeda la isfaray hadday iswaafaqaan seeba la yeelayaa way su-aashu jawaabtu wax weeye culimada badankood waxay u badan yihiin xadiista masalada ku soo aroortay markay iswaafajiyeen oo macno ay isugu timaado ay sameeyeen waxay leeyihiin badankood in la soomo maalinta jumcada hadday carafo waafaqdo waa la soomi karaa bay leeyihiin waxaase ka fiican in maalinka ka horreeya lala soo soomo oo khamiista oo kale lala soomo hadiis laakiin uu saruuxu khamiista soo soomin jumcada keligeeda hadday carafo waafaqdo wuu soomi karayaa leanna waxa weeye uma qastin inuu maalinta jumcada ku khaas yeelo soonka laakiin sabab kalaa keentay oo carafo waafaqday ah gaar ahaan haddii caado u ahaan jirtay inuu soomo iyadu kuma sii jirto oo xadiidka abuu hurayra fi saxiixi muslim ayaa nabigu sallallahu alayhi wasallam wuxuu leeyahay laa takhussu yawma aljumu'ati bisiyamin min bayni alayyam illa an yakuna fi sawmin yasumuhu ahadukum maalinta jumcada ah soon ha ku gooni yeelina oo maalmaha kale ha kaga gooni yeelina illa inuu yahay soon uu ruuxu soomi jiray mooye bimacnaa dad waxaa jira labada beri isku xigta maalinna soomo maalinna afura waa sawmu daawud nabigu ku tilmaamay sallallahu alayhi wasallam afdalu siyam marka hadday jumca ku soo hagaagto maalinkuu soomayay wuu soomi karayaa laanna waxa weeye soom uu soomi jiray bay ku soo hagaagtay carafa waa maalin la soomo iyadana haddii ku soo hagaagto soom maalinkii la soomi jiray oo dadku soomi jireen oo carafa ay u soomi jireen unbaa jumca ku soo hagaagtay qasadku jumcada in la soomo ma aha taasa waxay tilmaamaysaa in soonkeedu uusan dhib lahayn balse si khilaafka ruuxu uga baxo taxadarkiisa u qaato in uu khamiista la soo soomaa fiican kadibna jumcada uu markaasi uu maalinta carafa soomo soon siyaadana waa ku jirtay khamiistana si gooni uu nebigu u soomi jiray sallallahu alayhi wasallam oo asbuucii wuxuu soomi jiray khamiista iyo isniinta marka khamiista soonkeediina waa ku jira ajirkeedii jumcadii oo carafaana waa ku jirtaa khilaafkii iyo masalada hadalkeedii oo ruuxu ka baxayna iyadana way ku jirtaa hadday dhici weydo inuu ruuxu khamiista soo soomo jumcada keligeed ay soo gasho soonka carafana uu ku aado ma soomi karayaa jawaabtu waa haa saasayna culimada jamaahiirtoodu ay qabaan salafan wa khalafan culimadii hore iyo kuwii dambaba saasaa loo badan yahay inuu soomi karo maxaa yeelay markaasi jumcada ma aha ujeedadu in lagu khaas yeelayo soonkan nahyiguna takhsiis buu tilmaamayaa ha ku khaas yeelina qasadku ma aha inuu jumco ku khaas yeelayo laakiin sabab baa timid oo maalin carafa ku soo hagaagtay sidaasuu marka u soomayaa saasay jamaahiirtu masalada ku xallinayaan
سيداس ويا مركا مسألة جواب تيدو إلهينا تبارك وتعالى توفيق لهينا وفجيه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.